run ahaantii aayadani cabsideed ee leedahay fasalu yassiruhu lil usra waxaan u fududeynayna tii cusleed maxaa culus waxa culus wax kasto rabbi subxaanahu wa ta'ala uu ka xarimay way culusihiin markaaba qofkan loo fududeynaya yacni wuxuu arkayaa xalaal buu arkayaa qamrada oo kale dad public buu ku cabayaa xalaal buu arkaa isaga waxa uu ku raaxaysanayaa xalaal ayuu arkayaa zinadu kale wuxuu arkayaa wax iska raaxo caadi ah ma garanaysaa haweeney badarkaysa wax iskala nooshahaynin nin badarkiisa haweeney buu iskala nool yahay marka qaar laga yaabo xataa ubad inay haystaan baa laga yaabo marka qaar wadamada yurub ay ka dhacdaa taasi marka qofkan waxaa loo fududeeyey tii cusleed waa loo fududeeyey waxaa loo fududeeyey salalaantii waa loo fududeeyey waxaa loo fududeeyey soonlaantii waa loo fududeeyey waxaa loo fududeeyey islaamkaba inuu beri uu ka noqdo uu ka dhex baxo islaamnimada murtad inuu iska noqdo waa loo fududeeyey marka uu ilxaad iska noqdo kadibna hadallada ka soo baxaya rasuulkii wax ka sheegaya ilaah buu wax ka sheegaya diintii buu marka ma garanaysa durayaaho markaabuu rabbi subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa wax ka sheegaya waa loo fududeeyey qofkan arrimahan aad arkays waa loo fududeeyey adigana waxaa lagu saqiray lagu fududeeyey tii fududeed baa lagu fududeeyey markaabaa ku raxaysanaysaa salaadii iyo soonkii iyo xaajkii masaajidkii xijaabkii amarkii ilaahay waad ku raxaysanaysa way kuu fudud tahay ba inaad samayso la-aanteed waxaaba joogtaaba ma noolaa kariba ba taagantaa rabbi baa kuu fududeeyey alxamdulillah wayna dhahdaa ninkaana ama haweeneydan rabbi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu u fududeeyey tii cusleed markaaba loo furay weliba adduunyadii way farxeen falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghta faidaa hum mublisuun markii la qabto laakiin markaabay soo afjarmayaan wixii loo fududeeyey markaasna ma jirto soo celin mana jirto cudurdaar laga aqbali doono ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim milu lardi dahaban walow yaftadaa bih yani rabbi subxaanahu watacaala wax uu ka aqbalaayo ma jirto markaas markii la qabto oo sida loo qabtay wey halaagii markaa ku bilowdo weligii wuu ku jirayaa cadaabtii markaa u bilaabato weligii wuu ku jirayaa isaga kaaga dambeyn doona cadaab iyo halaag wuu ka baroran doonaa maalina maanta ahayn hadallada waaweyn inta badan aad la yaabayso ninka gaalka ah mulxidka ah kasoo yaray ma garanaysaa adigana rabbi subxaanahu wa tacaala baad uga mahadnaqaysaa inuu kuu fududeeyey diintan islaamka ah اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه